anoo golihii deegaanka oo dhameystiran maanta waxaanu baaq u dirannaa inay u diyaargaroobaan sida ay u qaadan lahaayeen kaarka. Gobolka Gabiley Commissionka doorashooyinku waxay qorsheeyeen in 8 goobood ay ka dhacdo. iyadoo Commissionka doorashooyinka Soomaaliland ay dhawaan shaaciyeen inay qaban doonaan diiwaangelinta qaadashada kaarka cod bixinta doorashooyinka Soomaaliland ayaa maanta golaha deegaanka degmada Gabiley oo hoggaaminaya maayirka magaaladaasi Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo kulan ku yeeshay guriga martida ee magaalada Gabiley waxa ay shacabka gobolka Gabiley ugu baaqeen inay qaataan kaarka cod bixinta doorashooyinka taasi oo ay sheegeen in gobolka 8 goobood uu ka qabsoomi doono sida ay hadalka u dhigeen baaq guud oo ku saabsan diiwaangelinta haddii la hayna gaarsiiyo laga diiwaangelin doono taqaana Soomaaliland oo dhan gaar ahaan gobolka Gabiley marka bulshada reer Gabiley guud ahaan waxaan ugu baaqanaa inay isdiiwaangeliyaan ka degma ahaan ka tuulo ahaan inay is abaabulaan maadaama ay tahay xuquuq ay leeyihiin kaar qaadashadu ayna tahay maseerkooda guud anagoo golihii deegaanka oo dhammaystiran maanta waxaanu baaq u dirannaa inay u diyaargaroobaan sida ay u qaadan lahaayeen kaarka maadaama ay tahay wax weeyaan wixii ay ku dooran lahaayeen qofkay doonayaan iyo qofkay diidayaanba ayna ku xidhan tahay horumarkoodu waxaan kaloon hambalyo u dirannaa Komishanka Qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo iyaguna mataqaanaa shaaciyey waqtiga oo ah siyaasadda bishan soo socota marka intaa ka horreysa waxaan ku baaqanaa guud ahaan bulshada reer Gabiley inay jaasi ka faa'iidaystaan gobolka Gabiley Komishanka doorashooyinku waxay qorsheeyeen in 8 goobood ay ka dhacdo 8 goobood 2 goobood oo kamid ah waa caasimadda gobolka Gabiley hal goob waa Ceel Bardaale hal goob waa Wajaale hal goob waa degmada Alaybaday hal goob waa degmada Geedbalaad hal goob waa degmada Arabsiyo halka goobada kalena waa degmada Agabar 15ka cisho sida Komishanka doorashooyinku qorsheeyeen ee u horeeya diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolkeena waxay ka soconaysaa 15ka goobood 15ka dambe waxay iyadana ay ka socon doontaa degmo doorashada Gabiley iyo degmooyinka xuduudaha ama goobaha xuduudaha labada qorshe ayay ku kala dhici doontaa sida Komishanku inala wadaageen bisha ama 30ka cisho loogu talagalay in muwaadiniinta lagu diiwaangeliyo marka dadka koow waxaan u sheegaynaa inay 8 goobood diiwaangelintu ka dhici doonto 15ka cisho laba wajiga labaad ee 15ka dambana inay ka dhici doonto ama sanaduuqda lagu reebi doono goobaha xuduudaha iyo sidoo kale caasimadda gobolka saasu qorshe ahaan qorshuhu noqon doonaa marka qof kasta oo muwaadina oo reer Gabiley ah oo aan hore isu diiwaangelin waxaan ugu baaqanaa inuu goobaha yimaado si uu isu diiwaangeliyo u diyaar garoobo qofka labaad ee qaan gaaray oo ah qofka fursadda labaad haysta isagana sidoo kale baaqaasaan u dirannaa qofka hore isku diiwaangeliyey ee aan kaarka qaadan waa qofka saddexaad ee isaguna fursaddan ka faa'iideysanaya afar qofka shahaadadii haysta ee aan kaarkii qaadan isagana inuu shahaadadiisii keeno oo uu kaarkii soo doonto qofka afraad waa qofka isaguna uu ka lumay ama uu ka gubtay si uu u yimaado isaguna oo uu fursadda uga faa'iideysto marka guud ahaan dadka kala duwan waxaan ugu baaqanaa runtii inay diyaar garoobaan oo ay fursaddan ka faa'iideystaan waa xuquuq qofka muwaadinkii leeyahay inuu haysto kaarkiisa codbixinta saa daraaddeed muwaadin waxaan kugu baaqanaa haddii aad joogto tuulo haddii aad joogto degmo iyo haddii aad joogto meel ka baxsan gobolkaba inaad muddada kooban aad u diyaar garowdo sidaad fursadda uga faa'iideysan lahayd taasi oo runtii muhiimad weyn qarankeennana u leh gobol ahaanay noole aad bay muhiim u tahay inaynu kordhinno oo aynu ku dadaalo inaynu kaarka qaadanno oo muwaadiniinteennu runta ay xilgaara iska saaraan guud ahaan baaqayaga maanta intaasu la xidhiidhaa Sikiriye Nuux Ibraahim Telefishinka CBA gobolka Gabiley واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها